madaxweynaha Soomaaliland madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in maamulka Puntland ay suuran doonaan dagaalka uu maamulka Puntland madaxweynuhu la gelayo diyaar booteeda kala kasta oo cadaw ku asan dagaalku wuxuu sanamayn doona qorulugu ilaa iyo jiidali hadii aydan ka waantoobin waxa wadan wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo maaha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ay marba labada carab samaynaya naba waxa loo baahan yahay in jiidihii la tago in dadkan nabadgelyo loo raadiyo ama dagaalkooriga lagu ridayaa saar waa lagu fuutiinayaa insha allah daraasadii aan ka sameeyey waxay noqotay dalkii dhammaa ee dhisnaa mid qabyaaladaysan buu noqday hadday marada sct ahay iyo khaatumana waxay ku imaadeen qabyaalad dawdayaal halkan aan ku sugannay waa madaarka magaalada Hargeysa waxaa hadda ka soo degay jeneraal Caare waxa uu sheegay in dalku ama Soomaaliland guud ahaan ay gashay xaalad dagan waxa uu sheegay in gobolka Sanaag raggii joogi jiray ay joogaan waxa uu ku tilmaamay ragga u go'aya gobolka Sanaag inay yihiin guryahoodii guryaha uu Turkiga ku leeyahay jeneraalku oo kale waxa uu sheegay waxa uu ku tilmaamay dalka hurin iyo colaada inay la kulmi doonaan wax aad naftooda uga yaabin doona maan ruxiim السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان حلبانا دا أقولين كا ورد الصحافة دا آدي آد بارد السلام يا مكة وقال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برلغاز كو حوي أركن صدح دي بشان خلوفي تركي كا أيا دي مدى بدن كو نغون أيي ورسا تركي كا دي براغون نغون مايو وكو برلغاز كا دلخن واني هل كرماني سيوريان كسو تغيو دراسات بان كسبان دونا daraasadii aan ka sameeyey waxay noqotay dalkii dhammaa ee dhisnaa mid qabyaaladaysan buu noqday hadday marada sct ahay iyo khaatumana waxay ku imaadeen qabyaalad beri Soomaaliland wada lahaa wada qabyaalad bay ku fadhiisteen waxaa loo baahan yahay horta dalka in la difaaco waxaa kaloo loo baahan yahay dalka in doorashadiisii la hirgeliyo khaasatan Salamaan Maxamuud Aadan guddoomiyaha guurtida waxaa laga rabaa maanta isagaa solayga saaran inuu dalka badbaadadiisa oo wixii dadku ka shaqeeyey ee guurtida iyo salaadiinta iyo aqoonyahanka iyo ururada iyo xisbiyaduba isla qaateen uu dawaali waasixiyo baa laga rabaa tan labaad taana qoriga lagu ridayaa taan waa lagu fuutiinayaa insha allah haddii allah uu dalgalo reer Soomaaliland waxa looga baahan yahay inay dhammaan ciidan noqdaan ninkii qori qaadi karaa inuu qori qaado la difaaco dalka la difaaco dalka dalka dhibaato weyn ba haysata mid maamul xumaa haysata mid siyaasad xumaa haysata mid wada jir la'aan reed ba haysata in waxaasoo dhan laga badbaadiyaa baa loo baahan yahay اللهم صل على سيدنا محمد بلغن يعني أنو الدرس كان هاي مارسي خاتم هذا اللي إن لا سيحده إن لا خيوده إن لا سيحده كوريسا قبل قرى ميلا لقومة تقومية قبل قرى ميلا لقومة تقوم أما حساشين وتحلوت تقوم أما فردية حلوت تقوم قبل كسول قدي يسمي اللي لنا متكرو سلاك رقوب أيانه ha ogaadaan raggii joogi jiray baa joogay kuwii joogi jiray baa jooga kuwa u baaya inaad ku soo aroortaa ka horreysa sanaag inaad sheegato sanaag guryaha Turkiga aanu kula kulnaay oo kale weeye guryaha ku leedihiin meel kagama soo aroortaan degmaydaan kulahayn ninkii doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca taasina waa intaa dagaalku wuxuu sanamayn doonaa qorulugu ilaa iyo jiidali hadii aydan ka waantoobin waxa wadan wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo maaha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ay marba labada carab samaynaya naba waxa loo baahan yahay in jiidihii la tago in dadkan nabadgelyo loo raadiyo ama dagaal loo raadiyo intaasaa loo baahan yahay Salamaan Maxamuud Aadan abti waxaan ku leeyahay yay ku eersan yay ku eersan haray ku eersatee madaxweynaha Soomaaliland madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in maamulka Puntland ay suuran doonaan dagaalka uu maamulka Puntland madaxweynuhu la gelayo diyaar booteeda kala kasta oo cadaw ku ah Soomaaliland wala la gelaya dagaalka.